بسم الله الرحمن الرحيم وإن سلام يا عقيارت شرفت لي وولاشيني جماد جيستو وقبر ديني وأكتر ديني وبرغرامكي بزباس شو إن وحنا دلي هورتا عم باليو كود لولي أني مان شوغين إن ومشكور سنة إن وحنا ربا إن إن لو داقو إن عوانك كوركو قرن إن محوها إن وحقو قرن تاي وحنا مرتي أفنانين سوماليات إن إي أنيجي كليبا ان waxaan rabaa inaan muhiimada ka hadalno muhiimada waxa waaye ee Soomaalinimadu wax weyn waaye anaga waxaan ummad Soomaaliyeed horena waan u dhig jiray hadana waan leeyahay waxaan ummad Soomaaliyeed waxaan joognaa wadamo kala duwan waxaan kaliya aan u soo fadhiisana social media waxa waaye in muhiimada aan ka sheekeyno jiilka saddexaad iyo jiilka afraad inay wax wanaagsan naga maqlaan ee naga bartaan suudaanta ee majaajilada habka ay u socoto ee dhanka u socoto ee anaga waxaan ummad Soomaaliyeed madow ah degan wadamo kala duwan oo ku celinaya waan salaamayaa aqyaar badan oo jeeda aad igu xiran aan jeclahay ee madow ah aanahay waxaan deganahay dhulal kala duwan carabta China Africa Asia America Europe walaalayga Soomaaliyeed muhiim Soomaa inay gabar Soomaaliyeed intay idin soo fadhiisato Soomaalnimada in kala hadasho soo muhiima waa muhiim sama waa muhiim okay gabdhaha Soomaalidu way xishood badan yihiin ma wada awoodaan inay kaamir soo fadhiistaan ay ka hadlaan Facebook aniga waan awoodaa jamaad ahaan hadda ka dambe programka iyo live-ka wuu isbedelayaa danaa naga wada dhaco haddaan haray Yurub dadku way shaqaystaan mar walba lama soo fadhiisan kara live-ka waan shaqeeyaa aniga xataa special maamana waan ahay jeeri kambong salaamay walaalkay aadan sidoo kale moogo sidoo kale waxaan martino ah marka hadal badan aan ma buuxiyo waxaan martino ah saddex fanaan waa walaalkay Faarax Murtiile marna agwaankeena ah marna fanaankeena ah waxa kale oo martino ah walaalkay Faisal Hawaasi marna waa fanaankeena marna waa walaalkay waxa kale oo martino ah walaalkay Haaruun Sheekeye marna waa fanaankeena marna waa walaalkay aniga special heesu aniga ii qaadanay way ku jirtaa waxa igugu horeeyo Murtiile oo isiiyay hadda ka hor gabay Soomaalinimo ku saabsan gabaygaas wuxuu leeyahay haday diir wadaagto dood qura ku hadasho diin kaliya leedahay oo dacladeedana cadow lagaga dooro isma ayna diideene isma ayna dooxdeene rag dadaalin baa u kacay marka waxaan isku dayayaa inaan Facebook live-ka in yar kusoo koobi karo hadalkii walaalkay Murtiilen uu igala qayb qaadan karayo insha Allah Soomaaliga iga hadan saxay Faarax Murtiile qadka ma ku jirtaa haa waxaan ku jiraa waxaan ku salaamay jamaad waxaan salaamay asxaabta umada Soomaaliga ee kasta joogaan iyo dadka ee dhageysanaya ama si ee yirka samicada ku xiraaya asalaamu calaykum hadda miin qashaa Faarax waxaan ma lahaa walaal haa waan maqashin samaa idinkana okay waa lagu maqlaa Faarax waa lagu salaamayaa dad badan oo kulayba faniskaaga meesha joogo Faarax Murtiile waxaan ku leeyahay horta asalaamu calaykum mar kale salaamayna ma sha Allah annagana waxaan ku salaamaynaa Faarax aniga waayo waxaan daadihin hooyo waxaan isku dayayaa inaan bisbaas show u bixiyo program bulshada Soomaaliyeed dhalinyarada ay ugu xirnaato insha Allah followiska Facebook insha Allah u bato waayo waad ogtahay wadamada waxaan joognaa kala duwan haday hadalkay waa maqlaysaa u maleynaya marka waxa waaye gabaygii waxaan soo yara dhuftay aan muxuu ahaa aad isiisay hadda ka hor haddaa diir wadaagtaan waliba haddaan lugada ku sheego jimaatest waxay gu tiri waxaan ku yiri mana haysta duhesa wadanaasiraa marka yurub aan soo galay aan sameeyey oo aan caadin ayaa madaxweynu dhiibay codka waxaa ka mid ahaa haddii diir wadaagto qura ku hadasho in kaliya leedahay oo taal lahdeenana
أساس فارح مرتيلة فارح عدك هذا دد دالين بوك عاي هلا كان وحن كده مر والبرك دالين بوك عاي وحن اسكت ديا إن جوبابيو لأن يرى الصوماليات إيو دتك أتاعن دلك إن الصومالي مرتيلو وايو دلك أنا جا إسكالي جيلال كصوص على إسكالي وحرف هذا يو نوا أيجي مركا أجوان عن شعلة هاتاي مجاجليه سنة أنا لس عدنا إن أنا جبا أن أوه فنس dad badan oo faniskaaga meesha nala jooga murtiilo waan ku jeclahay guuleyso gabaygaagi waan kaaga mahadcelinaya waan ku faraxsanahay caawi inaa cadeysay inaa ii siisay inaan rabay inaan hore u socdo laakiin ii diidayso hooyonimo may makhluusa weli murtiile أبوانك دول أنا ملك استوى لكن في سومنا ما ده ما شيء وش شيء ده كوه بانك أما هات فيسبوك أما هات ما تي في أما يدعى هاتو أما شراي هاتو ملك استوى ما ده سومنا شو كده ما ده وشام هو فيسبوك ما ده وحنا نتشعل هاي إن أنا تاجر نو أنا يمكن كذي بنا أتينا الساعة سما أنا كذي أنا نقول نو صحافة ما اسكومي وارن صحافة دوا اسكومي واسكو ميت وعود ليا يا اقوام مرتين وعود ليا صحافه الصوماليه واسكو ميت ان تلفزيون ها هاتو ان سوشيال ميديا ها هاتو ميل ولا بقى تاي صحافه واسكو ميت انا وحا امين سنهي اقوان كيغو ان لا جوجو ان وحا امين سنهي سوشيال ميديا ان اي تاي سبيشال فيسبوك ان اي تاي ميد اوغو عودكا ديره واي عاوا دا وح سو جلسيت بريتول وحا فيرسريسا صدن كون افرتن كون يا كبدن ما فهمتين ان هذا شنب قل يدور قفادة إفير سنة إسا وحهرو دعاء يدو إفير سنة إسا لبكوني شنب قل وحاك تاس كيني كرتو مر ولا بس تويش كلا جه الله ده كسر ماليات ولا ليه كسر ماليات عرور تدل قاركود أقان جارتي جعل ولا له ده كسر ماليات إن لقي بسمان إن وقتي وحاك الشيء كان أنا وح مهمة أقوى مرتيلو كلتها أدارو أه مرتيلو وادي مقلة سويلي وتكوتي تاسمان قد كم وانا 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 اللي كنت هذا السنة هاي وانا اللي كنت فرح السنة هاي Thank you.